Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xaasan Maxamed Lafta Gareen ayaa guddoomiyey kulan looga hadlayay amniga oo ka qabsoomay magaalada Baydhabo ee caasimadda gobolka Bay. Shirka ayaa waxaa goobjoog ahaa laamaha amniga ee magaalada Baydhabo, waxaana inta uu socday diiradda lagu saaray waxyaabihii qabsoomay isbuucii la soo dhaafay iyo waxa u qorsheysan in la qabto toddobaadka soo aadan. Waxaa shirka inta uu socday warbixin looga dhageystay saraakiisha amniga qaabilsan ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Kulanka kadib waxaa warbaahinta la hadlay taliyaha qaybta lixdanaad Maxamed Sheekh Cabdullaahi Ciirow. Waxaa la go'aansaday in hawsha amniga laga dhigo mid joogta habeen iyo maalin, isla markaasna ciidamadu ay iyagoo kaashanaya shacabka ku dhaqan deegaanada Koonfur Galbeed aan marnaba loo ogolaanin cadowga in ay dhibaateen shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan inta lagu jiro bishan Ramadaan, si amnigooda iyo cibaadadoodaba ay si muxuu ahaa deganaana oo aan dhibaato iyo qashqash lahayn ay ugu gutaan. Zakariya Cusmaan Cabdi, warbaahinta City, Jawhar.